maanta oo kale oo ku beegan 12 May 1988 ayaa cutubyo ka tirsan ururkii SNM ay saq dhaxsi midaama leh u soo galeen gudaha magaalada Hargeysa waxaana ciidamada SNM ay abaareen xiriyihii ciidanka militariga Soomaaliya ee ku yaalay Hargeysa waxaana dagaal culus halkaasi ku dhaxmaray ciidankii dawladda Siyaad Bare iyo kuwii SNM dadweynaha magaalada Hargeysa oo xilligaasi waxay saq dhax u habeenimo ah ayaa waxa hurdada ka toosiyay dayaanka iyo hilaaca rasaasta culus ay isweydaarsanayaan labada dhinac marka la eego tirada ciidamada ururka SNM ee soo galay magaalada Hargeysa iyo baaxadda ciidanka militariga Soomaaliya ee ku sugnaa Hargeysa waxay ahaayeen kuwo aan isu dhignayn hadaba maanta oo kale oo ku beegan sanduuq guuradii ka soo wareegtay 13 May 1988 ayaa qaar ka mid ah saraakiisha ururka SNM habeenkaasi soo galay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen xaaladii adkeyd ee waqtigaasi jirtay Colonel Ibrahim Abdullahi Hussein Dagweyne waxa uu taliyay hogaaminaya cutubiyada ciidamada ururka SNM ee habeenkaasi sida midaamada leh ku soo galay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay wixii habeenka dhacay iyo xaaladii lagu jiray waxay ahayd maalin adag maalinta umadeena oo dhame maxaa dhacay lahayd wadnahay farta lagu hayay si wax noqon doonaan cid waliba way ka qasantay laakiin SNMtu way tashatay go'aan bay gaareen markii la yiri United Nations ka jamciyadda Ururka ka dhaxaysa in SNM hubka laga qaado la dhisaam gareeyo labadii dawladood ayaa lagu heshiiyay jaamacadda Carabta way saxaxday OAU Afrikaanku way saxaxeen igad ba ugu dambeysay waa Djibouti ku saxaxday qoryahan keenana leeyay iska soo xiroodo dawladdii Mingiste keenay qoryaha war xagan maxaynu yeelaa haddaynu dhimanayna waddankeenu ku dhimanno rasaas maanu hayn ciidanka oo shidaal maanu hayn oo dawo maanu hayn wixii Hargeysa yaaliman ku niliyo barco waddankiini ayay yaalin hadda dhimanaysaana waddankiini ba ku dhimanaysaa xaaladda sidaa u adag ayay ahayd xaaladda sidaa u adag ama aynu tirayaan ama aynu tira badnaan 80 kun oo ciidan halka jooga 80 kun oo ciidan waxa ku yiri barco waxa lagu galay kun may dhamayn Hargeysa kun iyo 300 bay cadaad 600 iyo xogaa bay gaaskii cadaad lii 600 baa jiray burco oo ka ciidan badnayd waxa weeyaan 900 iyo ciidankii ilaa iyo buuxood la deganaa jeeyalay balidhiig waxay ciidan 3 guutay halka joogay iyo taliskii Hargeysa iska 80 baa joogay xooga ugu badan haysu guuriyay waxa weeyaan 14 gaas bulaha inta kana gaalkacay ka soo galeysay oo ku galdagoobay balanba leh ee burco soo galay burcona kama ciidan yareen ciidankii soo galay Hargeysa wixii halkaas soo maray wax diyaarad lagu soo qaado iyo wax dhulka la soo mariyaba tirada yare inta leeg ee 3 kun aan gaarin ayaa ku dhaceedii samaysay oo horeysay oo go'aan ku gaadhay inay umadan wax ka bedelaan Colonel Abdirahmaan Aw Ali Farax oo ka mid ah saraakiisha ururka SNM ee soo galay gudaha Hargeysa ayaa isaguna tilmaamay in waqtigaasi ahaa marxalad adag oo la qaatay go'aan adag waa munaasabad muddo badan ka soo wareegtay waxaan hambalyeeynaa ummadda reer Soomaaliland iyo intii hawsha iyada ka qayb gashay kuwii u dhintayna Allah ha u naxariisto naxariisana ka waraabiyo inta noolna Ilaahay cimriga ilaahay caafimaad hasiyo runtii waa maalin qiimo leh ahayd maalin runtii adag bay ahayd oo laba adag la kala dooranayay waxay dadku waxay yiraahdaan miidaam ahayd dhinac way ka haydo waa dhab dhinacna dalkii loo socday ee la doonayay in la xoreeyo ee loo diyaar ahaa in loo halgamayay baa muxuu ahaa gudaha loo soo galay waxaana ahayd mid aan noqosho lahayn ciidamo badan oo xoog leh oo dawladda Soomaaliya loo oranayay ilaahayna iyadoo la og yahay inay hor fadhiyaan iyo intira yari u soo bareeday inay ka hor yimaadaan waxaana xusid mudan 3 soo hortay inay 27 burco la galay taas waajib ka sii dhigaysay in culayska laga qaado oo degdeg loo soo galo halkana cadowgu halka xoog u wada saarin runtii laguma khasaarin waa lagu faa'iiday waayo gobonimada nimka aynu harsanayna bilowgeedii iyo xoreynteedii in kastoo halganku ka horeeyay oo muddo badan soo socday haddana gabagabadeedii bay noqotay mar haddii dalka la soo galay oo dalkii inta la soo galay waliba lagu nagaaday hawshaas waxa ahayd hawl guuleysatay baan qabaa Colonel Maxamed Xasan Shariif
isagoo ka mid ah saraakiisha ururka SNM ayaa sheegay in SNM ay qaadatay oo muujisay go'aan geesinimo leh salaanka shiilaaba wixii ka nool maanta SNM oo salaamaya yakii xaasiskooda iyo caruurtooda wixii dhintana waxaan leeyahay Ilaahay naxariisto 13 May iyo 13 May labaduba laba ayaamood mucjisa ayaa ahayd maxamed siyaad islaha wadankii wad ku soo noqotay uu samarku ka baxay bay noqotay Joyce kalena kiisu mu oolino de gudnimo ya iyo gobonimada kala dooranaysa marka de raggan maanta hadlaya waragii u soo bareeray 8,000 oo ciidana intaas oo madaafiic 10,000 diyaaradii aad garanayso inkastoo morgan leeyahay diyaaradii madaafiic ridina leeyahay wax la yaab leh ali samatar baa ka qartay BBC-da inuu madaafiic iyo diyaarado ku garaacayo Hargeysa yes kelmadiisu waxa yes I gave the last okay wariya amri baa leeyahay madaafiic iyo diyaaradaha ee dadka shacbiga ku leyso ana amri yes I gave the last okay isla maxamed siyaad baa amray taasoo morgan maanta ka marbaya wada qaateen laakiin kun SNM marka la tiriyo 3,000 4,000 kama badnayn ee wadanka u soo halgamay ee soo bareeray waragii dalkan maanta fadhiya Abdurrahman iyo Ibrahim labaduba waragii meesha soo galay Ahmed Mira maqan oo isaguna bar'amalaha soo galay ay naga maqan maanta ala kulli xaal Hussein Dheerana ku jiray marka waxaan leenahay Allah yarxamo ragii dhinteen waa ku daaynay maanta inta morgan soo cararayo inta yare SNM joogta halkaas waxaan isleena ku filantahay